Dahir Cali waxa ay istareeyay xiriirka labaad ee ciidamada biliska Soomaaliland oo maanta soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa heegan galiyay dhamaan ciidamada biliska ka howlgala gobolkani Awdal. Talaxiinka ciidamada biliska Soomaaliland ayaa markii soo gaaray saldhiga dhexe magaalada Boorama waxa uu sanad sharafeed ka qaatay taliyaha qaybta gobolkan Awdal waxaana goobta soo gaaray hadalka duun ka soo jeediyay taliyaha ciidamada biliska gobolka Awdal waxaana si baran soo dhaweeyay talaxiinka ciidamada biliska Soomaaliland Dahir Cali waxa ay isagoo halkaas ka sheegay in ciidamada biliska gobolkan Awdal heegan loo galiyay sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen doorasho madaxtinimo ee la fulayay Soomaaliya ka qabsato 13kii bisha November ee nagu soo foolay waxaana hadaladiisa kamid ahaa taliye waxa halkan kugu diyaara 213 oo ah ciidankii qaybtii booliska gobolka Awdal ee ka hawlgali lahaa ama u diyaara in u diyaar garowgii doorashada fooda ay nagu soo haysa awl bay kastaan u diyaar ahayn wax fooda wax dhulka naga yeela ba jirto diyaar baan nahay idin kura ku soo dhawaada wixii waaray wax sheeg tan kuxiinka ciidamada biliska Soomaaliland Dahir Cali waxa uu isagu hadalka qaatay ayaa waxa uu ka mahadnaqay taliyaha gobolka Awdal qaabka ugu soo dhaweeyeen gobolka Awdal waxaana hadalaysi kamid ahaa waxa waan salaamayna guud ahaan ciidanka sida aad arkaysaan ciidanku wuxuu diyaar u yahay hawlgalkii inagu soo food lahaa ee doorashada ee madaxtooyada oo ay muddo kooban inooga hadhay uu ciidanku diyaar u yahay halkaysan ee iyadoo si loo xoojiyo amaanka hawsha inagu soo food oo ciidanku diyaar garo ayuu ciidanku diyaar garoobay ee saa taliya qaybtu sheegay waxba dhigo kama yaana ciidanku waa diyaar inuu adkeeyo hawsha doorashada oo si nabadgelyo ah ay u qabsoonto iyadoo ciidanka booliska ay kala qayb gali doonaan haddii la yiraahdo oo hawsha laga wada qayb gali doono ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka qayb galayaan waxaana runtii aan u sheegaynaa bulshada iyo asxaabtaba in aad iyo aad loo adkeeyo oo xasilooni aad loo dhowro si hawsha ayay nooga wax qalada u noogaan waxaan ciidanka ruuntii u diyaar garoobay in wixii qalada carqaladeynaya amaanka aw ciidanku gacan biro ku qabto waxa mustafa raale tifishka caalamiga saab tv boorama